halka taarane waxaan la joogaa bara saabadii saddexda gobol ee galbeedka gobolka awdal gobolka gabiilay iyo gobolka murad jeex muddo saddex maalmood hawlgal ayaan kaga jiray dooxa biji damaashka laga soo bilaabay ilaa ceel la helay waxaanu taaganay halkii u dambeysay oo gabagabadiiya beertii ugu dambeysay ee lagu gabagabeeyay aanu taaganay waxaan soo maray ugu yaraan 20 beerood aan ilaahdo oo la soo masaxay oo la soo baabiyey oo markii saddexaad waan malaynayaa ee halkan hawlgalkan oo kale laga sameeyey saddexda barasaab isugu yimaadeen iyo ciidamada qaranka oo ka hawlgalaya runtii dadku si fiican wax mas-uuliyadda lagagaba iman waana uga digaynaa inaan mar afraad lagu noqon iyadoo aan dowladdu fasaxin tacab way geliyeen laakiin tacab khasaaraa bay geliyeen ee dowladdina uma fasaxin iyana dad wax ilaashanaya oo islaashanaya oo isqarsanaya maaha sidaa darteed waxaanu dadka uga digaynaa inaanay mar afraad ku noqon oo maanta aanay mar afraad khasaare dambe ku dhicin dowladduna tallaabo adag bay ka qaadsaa wixii maanta ka dambeeya dadku waa rabadaan badankood waa naga baxsada waa naga yaacay dee wixii laytana waa u naxariisana waxaanu naxariistaa raacna barasaabada waxaa war maanta rabadaan baynu joognaa inu naxariisanno aad iyo aad baan barasaabada usoo dhaweynna annagu haddaanu qolada madaxda deegaanka joognanay dee qolada ku haraysaanu annaga lafteeda waxaanu nihi maadaama dadkii waaweynaa beeraha lahaa ee kuwii maalgelinayaanay meesha inaan ku qabanay dad masaakiina ku qabanay kuwa masaakiintaana dee naxariista ilahay baa naxariis leha loo naxariistaa la sii dayay oo dumar iyo caruur badan iyana way naga aqbalen aad iyo aad bay u mahadsan yihiin madaxweynaha qaranka madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddaba waanu aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa hawsha ay ku jirto oo ay barasaabada ugu horreeyaan laakiin waxaan odhan lahayn dadka maskaxa loo sameeyo oo maalin walba ayaan khasaare ku dhicine haa ha la jiheeyo qaar baa doonaya in wax la soo baxaan qaarade waxay doonayaan in wax laga baabiiyo oo ay milaafaka dhex geliyaan arrintaa kolley barasaabada ka hadli doona markay xukuumadda ku noqdaan macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega idahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmiil booqo xarumaha somtel ama dahab shiil si aad u hesho simikaarka somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadla masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom macmiil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121